warbixin ay soo saareen khubarada qaramada midoobay waxaa lagu sheegay in fila Soomaaliya ay laaluush ku bixisay in ka badan $500,000 si ay u soo saarto mashruuciinta ay taageerto doorasho ka dhacday Koonfur Galbeed bishii December ee sanadkii hore. Qoraalka oo soo baxay toddobaadkan waxaa lagu xusay in doorashada Koonfur Galbeed ay saameeyeen qalaaso iyo laaluush lagu iibsaday xildhibaanada. Maanta oo Khamiisa waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay lagu qabtay kulan ujeedkiisu ahaa taageerista warbixintan iyo sidii xurriyadiisa u heli lahaa Sheekh Muqtaar oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay kulankan in marnaba aan la iloobi doonin sida warku ay u dhigeen xubnihii isugu yimid kulankan dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, welina magaalada ay ka jirto Caburin. Saas darteed waxaan u sheegaynaa caalamka waxaan maanta ayidnay ma aragtay go'aankii ka soo baxay golaha amniga oo ka soo baxay aydnay waxa kalena aydsanahay ummada Soomaaliyeed oo sheegaysa wixii Baydhabo ka dhacay oo ma aragtay meel weli ka sheegaysa sidii ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri Muqtaar ninkii cadaalad sugaayay Muqtaar leh ku waan saqaatay yiri iyo raggaas oo dhan Sheekh Shariifna wuxuu yiri ninkii dal inuu xuray rabo Muqtaar ma xiri lahayn dad badan baa ka hadlay oo ummada Soomaaliyeed iyo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed dad badan oo dhahaya ayaa jira iyakana hata waa aydsanahay ninkii magacayna sheega hata waxaan u haynaa abaal aan u haynaa oo ma aragtay dhibaatada annaga haysat hadda 7 nin aan laga dilay oo askar lay dishay nin kale aan dilin oo ninka wasiir soo noqday wax weli soo noqday Ali Marguus 4 nin aan lagu dilay naag ay 4 ka tahay 3 nin oo military ah in naag boolis aad dileen waxa la yiri reer Hebel baa dilay iyo magaca suuq la gashaday annaga qabiilnimo dilin horti waxaan la dhahay hariin baa idin dilay hariinna ma dilin askar baan dishay markii horena askar aan dishay haddana askar aan dishay marka saas darteed caalamku waxaan u sheegaynaa in arrimaha jira aad ogaataan ninka maanta habsiga ku jirana waa kan Muqtaar weey oo ma aragtay gardare lagu xiray markii oo sharciyi oo ma aragtay walaajay iyo kaasiyay passport international la siiyay waa ku xajiyay oo Saudi u tagay ma aragtay meelahaas uu soo maray ma aragtay markii dambana iyaka ka soo qaaday hudur magal magal leen jilibow ee wala ka dhaqdaw meelan oo nusun hatana haysta mandul qaadadoon way in sheegane hadii Soomaali weenad hadii United Nation kaat way ballana dhibaatada hadana hayta mandul qaadado korn ee inana nasirtir jiritaankan la bacbi yalla hanbahi haddii kor may ka deegnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laan kale raw ya hadalyana nasirun sheekig deegnaan ma dhagaysan laakiin Soomaaliya ku deegi maaray degel imreflan dalo maddad maawar ee inid dad ana oo bilaahi ogolaada wala kulamo doon wala dul qaadani haddana neen ku qaadna dhibaatadan inay hay neen ku dibin ee way bal arag doona degmi ku fujaas wala rawlana ishaagana caalamka midow Afrika midow Yurub qaramada midow dhammaan dawladaha dariskan wala ishaagana arantiyada eedan ninka xad gudubi in arantaas ay si daaragtay wala ku qabadan Sheekh Muqtaar raw afduubni ma mihirin anti afduubni wali keen ka daadante lanka muwaadin Soomaaliyeed hadii la gobada 24 sa ku badan habsimo ka jaraa maxkamada la saare shari la la kore walaa usmay la raay hal sanad iyo tum ilaan bilood ay wala jari usan hirinyi maxkamada lan la karaan afduuba kirinyi aanam kale in sheegana in lankaasi afduubni lanka in hirinyi afduubni min shaqsi aan ka jar tan yaada wali fadaana jawaab degdeg ah caalamka ku fadaan in way rajaynaa caalamkan nisi daaragtiyan qaadada doon yaa unun yaada ku rajaan mar lamaad mirsadaad may ka nagaane Muqtaar raw afduubni ma mihirin laankii usan afduubni halku qowday galantisa halku biyay dhammaan caalamka dariska dawladaha dariskaana iyo midow Afrika dhan dhammaantiyo ororada igaad intaas ku atsadaan nimankii isbeddel doonka hisbiga tanta shir jaraaydka ka gobada Maylaray amnigii cadaalad madaxweyne Joni Sheekh Muqtaar raw madaxweynu xilkiisu shalay dhisa deglama gorshahaad sharaf lansi Maylaray otsijay lahan ogolaaday madiis la gobada ayaa madaxweyne nagday amnigii cadaalada madaxweynay shirkaas hisbiga nisbana ogonsiinyu waan wal ogonsiday wal wali ku rajaynaa arintiyada in si dhab ah caalamka dadaalka ta ku jiraa daraabsha dagaalanka gal unun yada codsadaan madaxweynaha Koonfur Galbeed way ku rajaynaa inuu dib u heshiisin dhab ah inuu ka baaq
dibeeshisin duso ku horjeed madaxweynaha federaalka ku horjeed salkeeliye maamay li korob in dibeeshisin laal beengal sheegay beengal ka dhagaday dulmi ka dhagaday walaas walnis sheeg korma maana ma ogolaadan hadii oo dab fadaayeen hal fadaayeen maslaha aan ma fadaayeen dibeeshisin ay ka dabaagay Si kastaba kulankan oo uu soo abaabulay xisbiga amni iyo cadaalad ayaa lagu dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay xurriyadiisa u soo celiso hoggaamiyaha xisbigaasi Mudane Sheekh Mukhtar